waxaanu tilmaamaynaa waxaa jira xilliyo ducada si gooni ah loo aqbalo ama aana ay u tahay in la aqbalo, iyo xaalado haddii aad ku tilmaaman tahay ducadaada in la aqbalo aad aana u tahay, iyo dad aana u ah in ducada laga aqbalo ayaa jira oo kitaabka dheeraada dacwaadka aynu ku soo marray iyo inta kitaabka riyaadka uu soo socdayba. Waqtiyada si gooniga u tilmaaman ee ducada in la aqbalo u aanada ah waxaanu soo marray: kow, yowmu carafa ducada la ducaysto in ay mustajaaba tahay baanu soo marray; leylatul qadr, habeenka leylatul qadarka loo yaqaan isaguna ducadiisu inay ducooyin ka duwan tahay baynu soo marray; waxaa ka mid a yowmul jumca wa leylatuha, maalinka jumcada iyo habeenkeedana ducadu in la aqbalo ayay aana u tahay; waxaa inoo dambeeyay jowfu leyl aakhir, habeenka niskiisa dambe asna ducada in la aqbalo baa aana ah. Waxaa kaloo la mid a waqtu saxar, xilliga hiraabta salaadu sax soo dhowdahay ee la suxuurto, xilligaana ducada asna waa la aqbalaa. Xilliyaha goonida marka u tilmaaman waa xilliyaha jumcadu haddii habeenkeeda, maalinkeeda, iyo bacda alcasarka saacatu lijaabada, iyo imaamku markuu khudbada u istaaga ilaa salaada laga baxana waad soo marteen. Xilliyaha noocaas marka waa xilliyada aanadu aad ducada ruuxa muslimka u ducaysto ee shuruudi xalay aynu soo marray oofsatay in la aqbalo. Xaalado iyaguna waxaa jira ruuxi ku tilmaanada ama ku beegma aana uu yahay ducadiisii in la aqbalo, waxaa ka mid a ducada la ducaysa bayna nidaa'i waliqaama, aadaanka iyo aqiimada inta u dhaxaysa xaalad ducada la aqbalo weeye. Waxaa kaloo ducada la aqbalaa marka salaada loo aadaamo, waxaa la aqbalaa marka safka ilaahay la istaagee gaaliya muslimiin intay isu saftaan in jidka ilaahay lagu dagaalamo diyaar loo yahay, cinda safi aw alistifaaf ayaadna ducadu in la aqbalay aana u tahay. Waxaa ka mid a waqt almatar, roob markuu da'ayo uu socdo, xaaladaasna waa xaalad iyaduna ducada in la aqbalo ay aana tahay. Sujuudda, xaalatu sujuud, adoo sujuudsan sunna iyo faradba ayaadna ducooyinka waa la aqbalaa. Dubaro salawaati almaktuubaat, salaadaha la farad yeela gadaashoodana waa la aqbalaa. Qur-aanka markaad akhrido ama aad khatinto gadaashiisa inaad ducaysatana ducadu waa lagu aqbalaa. waxaa ka mid a majaalisu dhikri walijtimaac, meelaha ilaahay lagu xusay muslimiintu isugu yimaadaanna aana waxay u tahay xaaladaasi ducada in la aqbalo. waxaa la mid ah diiqu markuu dhawaaqo ducada la ducaystay malaa'igtu aamiin inay dhahayso nabigu sheego, asna waa xaalad la beegsado weeyo ruuxi ku tilmaanada ama la kulma uu ducadiisu in la aqbalo aana u ah. marka ruux muslim oo dhimanaya la ag yimaadana cinda xuduuri almayid, asna wakii nabigu soo yiri calayhi salaatu wasalaam wanaag ugu duceeyo oo khayr ku sheega, fa ina almalaa'ikata yu'aminuun calaa maa taquuluun. xaaladahaasna waa xaaladaha ducadu in la aqbalo aana u ah. awqaadina waynu soo marray, amaakin baa jirto goobo gooni ah oo ducooyinka lagu aqbalo. waqti baynu sheegnay, xaalad baynu sheegnay, goobaa jira iyaguna ducada aana u ah in la aqbalo iska macruuf ah, ka baytillaahi alxaraam, alxaram almaki, balad alxaraam ducada lagu ducaystay inta badan waa la aqbala. aruknu bayna alyamaani, adducaau bayna aruknayn alyamaaniyeyn, kacbada haddaad ku dawaafayso laba rukni yamaaniyeynka ee xagga koonfur jira ataqaanaan lagu ducaysto ducada waa la aqbalaa. makaanka multasamka loo yaqaana xajarul aswadka ku dhagan, inta yare u dhaxaysa albaabka kacbada iyo xajarul aswadka u dhaxaysa, dadku ku dagaalamaan ee xabadka la saaree, la dhunkadee, wejiga la saaree, multasamka la yidhaahdo, asaguna makaanka ducada waa lagu aqbalaa. dawaafka kacbada la dawaafana makaanka isaga ah wixii lagu ducaysto ilaahay ummadda waa ka aqbalaa. waxaa ka mid a taxta almiisaab, majaroorka kacbada hoosiisa markaa taagantahay ducadaa ducaysato, miisaabka soo lama yaqaano, majaroorka biyaha qaada dee kaasaa miisaabka loo jeedaa. waxaa ka mid a cinda zamzam, ceelka zamzam markaad ka cabaysad ka dhaansanayso, makaankaas waa makaan aana u ah ducada in la aqbalo. waxaa ka mid a cala safaa walmarwa, labada buurood markaad taagan tahay ducooyinka ilaahay la weydiisto in la aqbala aana ah. waxaa ka mid a khalfa maqaami ibraahim, maqaami ibraahim markaad ku tukato ama gadaashad aad istaagto ducooyinka la ducaysto aad baa loo ammaanay. waxaa ka mid a musdalifa, habeenka la baryo, ilaahay wixii la weydiiso waa la helaa. waxaa ka mid a carafaad, haddaynu soo maraynay
يوم عرفة يا مكانك واكله مالك يا مكانك والله وكل باب أيضا والله أقبل الدعاء منا كمدة جوجد هبينها من اللي جوجد دعائك والله أقبل جمرات كصدح لمرك الله طورنا يدعائك اللي دعائستنا والله أقبله ده تسيقونا دعاء الله أقبله والنصوص الشكتي بجر مرك أوقات يا أماكن يا أحوال بين النصوص شغني وحينوها صهري أشخاص إن لشيء أدونك الصالحة إله كحرا صوب دعاء سين لا أقبل النصوص بلن باشكتي ولدك بارغا اي والدك سي بارغا او دعادي سين لا اقبلنا نصوص ايات المانتي سيده ويس القرن ما تومرتين هو يدي بو بارو اهي نينك اركو كدعيس وكنبي سو يدي ولا اقبل اياي وحا كميدا روح مسافرك روح مسافرك دعادي سين تبدن ولا اقبل وروح الصومن اسوغنا دعادي سين تبدن ولا اقبل امامك عادلك نينك مسؤولك عادلك اي حولوغا اهين دينك كو دقماس دعادي سو ولا اقبل حالا ينو قدام بيسو نينك والكي مقاناشو او قدو عيينا اسنا والاقا اقبالا داد كار دور كانا واداد قوين الله شيغي انا انكتغين واجرتا اماكين انكتغي احوالا انكتغي اشخاص انكتغي ايا اوقاد انكتغي واجرتا انتاس وحيقا هيد حسوسين بايقا هيد